دبك عن فرنجير هذا كجرا بيش يدارات كفرنجير هذا كجرانا وحن لا نهلا آسو وإلهي هلا جبقه دبك دبعت هذا جيستين عدالة هلا مرسي إب ما نك سب اللي سوى شيء جاي إلا لا وحن حاجة كدا وحن حاجة كدا عي ومشروع بارتان ربه هلا قصة ماي ومصيبه أن إلهي أطوب بتكنا المهان وحقاد أبطي قفا الجبي قفا دنتي قفا فاس الجود لي قفا دحض الله جلي قفا توري الجود لي مرك وحن وحنس لحن دوا مشروع درع قراء سوق قالت إنجي أو يسا كشقينا إسنا دكت سومالي دا وحلا الله كشقينا يا مشروع أي درع قراء كسوق قالتي وحن هذا يسا مشروع هين ومصيبة ربانة هو dad kuna ma ogtahay waxa la yiraahdaa qoom ilaahay ma fidnay ilaa ay gacmahooda fidnada ayaga ay kula imaadaan maalin kasta waxba soo bax shabaab daacish ciyaal weero ma garanaysa hadana mashruucan kala yimid oo maalin kasta balaleeyay hebala ma taqaan faas lagu dilay hebala saas la yeelay marka waxaan is leeyahay ama waa mashruuc oo qala mashruuc nagu soo qaadatay ama waxaan is leeyahay daraagiskii abatay oo magaaladii waxa ku batay daraagiski marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno xogta aan helayna waxa way dad badan oo dhintay oo siyaabo kala duwan loo dilay ayaa firinjeer ku jira mayidka naftiisa firinjeerka marka ku jira waa in qaaban yahay oo qof in qaaban wax dadkuna in la in qaaban ma ah sababtoo ah dareenka qofka markuu dhinto waxa way in la aasa waa wax waajib ah oo qabriga la geeyo marka inuu qofka firinjeer iskaga jiro la yiraahdo ma taqaana ii sheeg fridgekaas uu ku jiraa dadkii hadee Soomaaliyeed waxaad u maleysaa inay xogay cadaaladda isku kalsooneen laamaha cadaaladda waxaan leenahay war masiibad aan soo baxday waa ku filanahay baaritaan lagu sameeyo dadkan firinjeerada ku jira bisha iyo dheeraadka firinjeerada ku jirana waxaan leenahay hal aaso oo Ilaahay ha laga baqo dadkii dhibaatooyinka geysteen cadaalad hal marsiyo anagu dad islaam aanahay ilaahay quraanku noo soo dejiyay qofkii qof dila quraanka ilaahay wuxuu ka qabay sunnada nabiga waa ognahay taas aan ku qaadno markaas aan waxaan helayna gargaarka ilaahay ee garab istaag iyo amni iyo istiqlaal markaas aan helayna markaana waxaan qaba waxaan way ka weyn tahay dhibaato dhacda dib maalin kasta la soo sheegay ee la leeyahay waxaan xaq ka dhacay waxaan xaq ka dhacay waa mashruuc baaritaan dhab ah lagu sameeyo waa masiibo aan ilaahay u toobadkeena dadka firjeerada ku jiraan cadaalad waa inay helaan dadkooda la dhibaatay waa inay cadaalad helaan cadaalad waa inay helaan sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed marxalad waxa jirtay toratoro ay u raasan jireen cadaalad ma toratoro udii lagu jiraa marka lagu ma jiraa toratoro dawladda ay leeyihiin dadkan shacabka Soomaaliyeed dawladoodu waa inay ku kalsoonaadaan laamaha amnigana waa inay mataqaan waxaan dabagal dhab ku sameeyaan dadkii ma taqaana isheeg mushaakil kan ka dambeeyay waxay doonaan baa ahaadaan ayaguna waa inay cadaalada maraan si aan amni iyo horumar aan u helno waliba arrinkaas waxaan leeyahay lama cadaalad aad ugu dadaala aad ha looga dadaalo ilaahayna laga baqo qof kastaba waa dhimanaya wadankan waa laga tagayaa qof kastaba karfan yariis ay qaadanaysa wallahi amalkaada iyo waxaad adduunyada ku soo sameysay un baa ku horyaalo kitaab aan ku dhaaranay shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogaana waa noo siman yihiin anaga xilliyada qaar waxa igu soo dhacda waxaan islaahay waxaan raataa siyaasada ka dambeysa maanta waxaa la yiri ninkii waa dhaweed la dilay ka shaqeynay aviation kamiya lagu yiri ayaa meedkiisa waxaa loo qaadaa la yiri Hargeys caasimadda Soomaaliya uu joogaa maxaa loogu duugi waa hadii haata eheladiisa ay wax tabanayaan maxaa loo baari waa maxaa Hargeysa loogu qaadaya waxa soo dhana waxay ka turjumaysaa dadkii la isku sii diraya shacabkii la sii kala fogeynaya haata waxaa ku jira mataqaana ii sheeg gacmo shisheeya ku jira oo ka shaqeynaya in dadkii Soomaaliyeed ay si kala fogaadaan waana ka xunahay waana ka tacsiyeynayna raalina kama nihin qof Soomaaliyeed in la dhibaatay meel ka soo joogo laakiin waxaan aad u adkaynaya laamaha cadaaladda inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogan waa isku mid dadka marka intaasan rabaa inaan warkay ku soo koobo mashruuc wax badan oo noqon kara waad ogtahay hadda dawlad daris aan hayaa badeen ku soo xadgudubtay sirdoonkood halkan si xoog badan ugu shaqeeya shacabka qaar kamid ah qaar siyaasiina
oo ma taqaana ishaq baasaboorradooda ayagoo diblomaasiyeen wata ayagoo caada wata wadanka markuu burburay siisa waxa la galeen oo iska noqday cid kasta oo soo shaqatay waxa nasiib darro weyn ah nin weyn oo ma taqaana ama ganacsi ahaada ama siyaasad ha ku jira ama wuxuu doonaa ha sheegtay wadankiisa jaajuusay ee wadanka la xogtiisa u gudbinaa waa jiraan waa badan tah waa dhacda wax loog yahay waa reportka baarlamaanka saddexarka oo joogna doodihiisa markay ka dhacayaan barnaamijka markay soo joogtay safaaradahaas xalana ku yaal xogti way hayaa wixii meesha ka dhacay yaa u sheeg yaa u sheega meeshan waa la islaax joogaa dadka Soomaaliyeed xilliyada qaar markaad meel fiiris waxay guleen wadaniyiinana dhinaca kale markaad ka fiirisidna waxaa is leedahay wax wadaniyiin wadanka ma joogaan sababtoo ah hadday wadaniyiin joogi lahayn wadanka soddon sano ma burbursanaan lahayn mid marka ingiriiska report garay mid talyaaniga report garay mid addis ababa report garay hadii la noqdo dalka yaa u shaqeynaya marka waxaan ka wadaa mashruuca maadaama wadankan dan laga leeyahay dowladnimadiisana hadda ayaana qaaday cadow badan ayaan leenahay kuwa badanoo wax ma garataa oo magaca soomaaliyeed sheeganana waa joogan wadanka kuwaas ku dhooda u baahan in la baaro aad oo mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.